وحايقو والله يا او يقول بالله يا ان انا هوش دورشده وقدان دونه سيح الكسنمو دا عدني مله ان انا دحو اهادو حسبيه دا ورورها دا يا مرشحين تا شرعي عدالتنا عن كوشة قاينة يوم بلا توفيق حوغ الرهية أو أيضا ما أنت قد قلي دو تان صحامين تين قوبا دورشو يسكو سيد كما يسا سعران بيو خبانا إنا سيدا شالة تولي سعوتين سد حدي حسب قرانة هرية تطوى أرور سياسة ديد أو طوان يسكو نغانا يا إيا كغيب قلي دورشو دا لبابا اللوت بيبر بيالان إسا هدي طبعاً كاول طبعاً مراقب صوت درتان يحسبي قابتي وحكاه والجلية طبعاً وكيل هذا حسبي دا إيو أفر عم الشام قف قابها إن قارن الشام بكاه والجل دهنا قارن أفر بكم مش بكاه والجل دهنا عيدلي هي بلدي أبصر فريس كها وحلا جاي أبا إن يوبا هنا لبعضهم قف مالي فريسنا يان إيو كراستي يمسس كي يكون فريسني waxaan idin ka baahanyahay muddada saxaminta in ay si qoto dheer oo ka fiirsasho leh aydu hawsha u soo samaysan waliba magaalooyinka oo ah meelaha ugu muhiimsan tirada dadkuna ay aad u koronay waayo doorashadii ku horeysay 700 kun baynu ku galnay 17kii markii dambe 1 milyan baynu ku galnay 1,200,000 baynu marayna goob kasta wax laga yaabaa intii 17kii lagu galeynay imika laba jibaarantay oo tirada sanaduuqda la dhigaya ay ka badatay intii hore marka waxa la idinka doonayaa inay si gaar ah aad iskaga saartaan xil arintan kan de tobar baa ka qaadateen tobarkaas waxa weeyaan de wixii ku shaqeynaysan baa la idin baray waa la idin daariyay oo kitaab baa la idin mariyay doorashadan waa xasaasi waxa dhameeyay kulli hadalkii intii si badnaa oo da shaqadana aad u yaqaanay commissioner saciid baa dhameeyay anigu waxaan idin kula talinayaa kitaabka horta aan marteen ina sidiisa ugu dhaqantaan oo commission ahaan aad ku metashaan oo idin reer ku metelin oo idin xisbi ku metelin oo aan kala jiidasho idin ku dhicin oo aad tihiin shaqaale u shaqeeya commissionka iyo danta qaranka dadkeenni waa ogtihiin oo waxa kala qaybiya waa qabyaalad qabyaaladda inaa idinku ka madhnaataan oo aan noqotaan garsoorayaashii dhexdhexaadinta ee dadka tartamaya waxaa matashaan commissionka ma matashaan qolo ma matashaan xisbi taas waa taa waxa ku shaqaynaysaan inuu noqdo xeerka tallaabo kasta oo aad qaadaysaan waa inaa xeerka ku shaqaysaan wajiye badan baan xasuustaa kormeeradii aanu labadii hawlgalay aynu sameynay aanu ku soo marnay gobolladii degmooyinka waxa jiray laba degmo oo aanan anagu tagin oo aanu maanta isku cusubnay inkastoo aanu isku aragnay gobolka heer gobol marka horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad waxaan idin leeyahay waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaasi inuu mid miro dhala noqdo oo shaqada aad qabanayseen uu kor u sii qaado idinkoo oo aad u badan tihiin dhammaantiin inaad soo shaqayn jirteen intii doorashaba ay jirtay marka xagga aqoonta iyo waaye aragnimada loo biqi maayo xagga u dhimatay loo baqayay waxa weeye qof waliba dhaarta uu markii uu albaabka soo gelayay iyo imika uu ka baxayo culayskii dhaarta uu ku qaadanayo garbaha inuu ilaaliyo oo ilaaliyo si Ilaahay ku ogyahay waayo godka waxa kula gelaya camalkaaga xisbi kula geli maayo urur kula geli maayo murashax kula geli maayo inaadeer kula geli maayo inaadeerku isagaaba odhanaya waru meydka aa soo dadajiya marka horta taa weynaad ogaataan dardaaran ahaan badankii toddobadeen baa la soo eega oo leeyahay masiirkii ummaddu idinku idin saaran yahay maanta annaguna waxaan leenahay masiirkii ummaddu maanta idinku idin saaran yahay goob kasta gobol kasta iyo degmo kasta sida aad idinku marka hore u sahamisaan sidaad u nadaamisaan shaqaalahan dhalinyarada idin imanaya sidaad u soo dhaweysaan sida aad ugu ilaalisaan shaqadooda iyo sharciga ayuunbay doorashaduna ay marka dambe u dhacaysa marka horta odayaal waaweyn ba muxuu ahaa oo soo shaqeeyayba idinku jira dhalinyara idinku jira haweenku way idinku yar yihiin shaqadani waxay noqonaysaa shaqo aad iyo aad u culus oo u baahan alla kacabsi
وباهن إن سحر أينو سحر ترنو وحي إن غير إيمان يوم مرول بأينو كهر تجنو وأينو لا تشنو إسلا تشنو هديهين كمشينير هذا قبل هذا يدي إيمان يا يهديهين عيد كستو وشقدين سامين كلها